waxaan wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan iyo si walba maqalkeenna iyo muuqaalkeenna idiin soo gaarayo idilahaantiin waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka La Hadal Dhakhtarka. dhegeystayaal, barnaamijka La Hadal Dhakhtarka waa barnaamij toddobaadle ah. Toddobaadkiiba mar ayaan idiin soo daynaa, waxaanu ku marti qaadnaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu mugga iyo miisaanka culus. Waxaan inta badan aanu ku tixgelinaa barnaamijka dalabka dhakhaatiirta aan naga dalbadaan inaan isu hor fadhiisino. Waa mar kale iyo doctor Caanabore oo aan maanta ku faraxsanahay inaan mar kale la fadhiisano oo barnaamijka La Hadal Dhakhtarka marti inoogu ah mahadaa ka gaarto. Waxa uu yahay dhakhtarku aas-aasihii jaamacadda Salaam University ee magaalada Muqdisho, qabiir caafimaad 45 sano muddo ka badan ayuu ku soo shaqaynayay cilmiga caafimaadka. Dhakhtarku sidoo kaleeto dhakhtarku waa agaasimaha xarunta caafimaad ee lagu magacaabo Muxsiniin Bolig Clinic ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka ayaa maanta barnaamijka marti inoogu ah. Waxaynu ka wareysan doonaa haddii eebba laga helo halka saac ayna hawada ku jiri doono mawduucyada loo yaqaano kaadi baxsadka ama fakadka sidaad u taqaanaan, iyo xiranka qofka wakaaladu ku dhegto iyo infekshinka ay sababaan. Sidoo kaleeto waxaan weli ka sii hadli doonaa saamaynta taranka rag iyo dumarka ugu geystaan kaadi baxsadkaas, infekshinka ama kaadidu qofka ku dhegta ayaan maaragtay uga faa'iidaysan doonaa barnaamijka intuu hawada ku jiro. Aniga Maxamed Cabdulaahiya ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Daawadayaal, duubista iyo diyaarinta barnaamijku waa saaxiibkeen cilmi xagga farsamaduna waa saaxiibkeen Cismaan Xabiib, Doctor Xasan Cali Maxamed, Doctor Caanabore, bulshada qaarna ay u yaqaanaan Doctor Muxsin ayaan markaa kusoo dhaweynayaa muuqaal baahiyaha iyo cod baahiyaha. Waayahay Doctore, marka mawduucyada maanta saa aad sheegtayba waan issaarsaaran yihiin, waana xasaasi. Sida aad tilmaantana waa qabaa in bulsho badan ay maaragtay ka wada faa'iidaysan doonto oo aysan cid gaara ugu cayiman yahay mawduuc uusa jirin. Hal halaan u kala qaadaynaa, midu meeshaan ugu tegaynaa, xiriirkii calaqaad ka dhexeeyana waa dul istaagi doonaa biidnillaah. Kaadi baxsan muxuu yahay? Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Horta marka hore waa runta waxaan ka hadalnay kaadi baxsi iyo kaadidu istaagta. Marka marorka labadooda yaa daran. Waxaa la yiraa kaadida laftigeeda ayaa bukaankii la hadashay ayaa la yiraa. Markaasay waxay tiri ma ku dhibaa, mase waa ku dhaamaa? Ma ku dhibaa oo ma kugu adkaadaa? Markaasaad iska daba wareegtaa oo daban deeb gashaa xanuun daraaddii, mase waa ku dhaamaaho? Adoon meeshaad rabtay gaarin ayaan soo fakadaa, markaasaan dharka iyo adigaba ku nijaaseeya. Markaasuu yidhi haddaad dhibto
uma dulqaado karo dhibe waxa iiga dhow inaan iska dhaqo sidaas daraadeed inaad i dhaafta ii roon waa iska dhaqaahe marka labada dhib mid ka daran aad ka soo horba aad soo hormarisa isagaana soo qaadanaynaa oo ah inay kugu istaagto marka waa maxay marka istaag gabar haddaan hor istaagno waa runoo isku istaagidda ka daran fakadka maxay fakadku qaybo badan siyaabo badanna waa ku yimaadaa marka hore inay kaadidii qofka ku dhigto waxaa keeni kara maxay ahaytay asbaabo badan marka hore inuu jiro kidney ama kilida oo xumaato shaqadeedii ay xumaato oo kaadida sidaan ognahay jirka laga soo miiraa biqudrati jabbaar kelyahay timaadaa kelyahana waxaa ka soo qaada laba tubo waxay keenaan kaadi haysta kadibna tubada bannaanka usoo bixisaa jirta marka haddii kilidi ururi lahayd ay failer garowdo ama ay nebro ama ay xumaato ayadii laftigeedii waxaa imaanaya inaan kaadidii maaragtay imaanaysay ay adkaato waana dhib intiisa la-eg waxaa kaloo timaada in qofku diabetes ama sokor uu qabo oo maaragtay waxaan ula jeedaa uu qabo wax la yidhaahdo maya uu jiro dhagax stone kidney stone uu jiro kaasoo kaadi haysti dhexdeeduu ku uruuraa marka dambena meeshii kaadidii ka soo bixi lahayd ayuu isku goynayaa taasina waxay keenaysaa in qofkii oo kaadida hayso aan kaadidii soo bixi weydo ama uu gees ka haysto yurethar-kii oo kaadidii meeshay mari lahayd wax yaru ka firan yihiin tubadii ay ka furan tahay kadibna ciriiri ay ku baxayso oo qofkii uu jiiranayo kaadidiina aysan soo baxayn ciriiri timaado dhaawacna waa imaanayaa kaadidiina soo baxayna waa imaanaysa waxaa ka mid ah in prostate gland ama qanjirkii uu bararo oo infection uu yimaado oo nooro ama ciriiri uu ku dhaco wuxuu cirina tubadii uu riixayaa wuu ceejinayaa marka tubadii marka la ceejiyo waxaa adkaanaysa in kaadii soo baxdo waxaa lamid ah in infection culusu dhaco oo infectionkaasu markuu dhaco uu barar yimaado oo sphincter ama meeshii kaadida inay automatic inay furantaa la rabo ay isfuri weydo oo ay isxirto kadibna kaadidii ay meesha soo bixi weydo qoftina uu jiirto mararka qaar waxaan baraarujinaynaa in katheter la geliyo qofka katheterkaasi isagaa cudur keenaya hadduu muddo 24 saac ugu badnaan 72 saac ka badan hadduu ku jiro isagayaa wuxuu bushinayaa majrigii ama kanalka uu maraayay taasina waxay keenaysaa in caabu ku dhaco kaadi mareenkii marka waxaad arkaysaa qof iska sita katheter oo urine bag ugu xiran yahay oo gurigiisa iskala jooga ama muddo dheer haysta ilaa dhiig iyo malax iyo waxay kasoo buuxsamaan qofkaasina khatar badan uu ku qabaa marka katheterku waa shay adhoc ama hal mar la isticmaalo oo in inta la geliyo markuu soo qaado kadib muddo gaaban kadib in la iska bixiyo ay tahay xubinta taranka laga geliyo qofka oo katheterkii la geliyo hadhow haddii 24 hour ama 22 hour kadib laga saaro yaro meesha waxaad dareemaysaa in soomaalidu iska cajis badan ee laleeyahay xanuun badana ka dhalana wadada la marsiinayay waxaas cabsiyo noocaasa ama kalifaysa inuu ayaan ku jiro babi inay kalifayso laakiin yaa badan dhibaatada uu keeni doono iyo kanoo lasoo bixiyo oo mid kale la geliyo daaweynaa socoto insha allah inuu furmay u badan tahay kanalkuye yaa daran laba dhib mid ka darana ayaa midka dhib yaraa la qaataa marka waxaa ka halis badan in kaadi mareenkii oo dhan ilaa kaadi haysta bukato oo halkaas caabuqu ka yimaado marka dambe xataa katheterka uu shaqay waayo malaxa iska buuxinaysa afafkiisa ama indhihiisa xirmaya waxnama soo qaadi doono mana tubo weyn oo kanal wax walba soo mari karaan maaha marka waxay u baahan tahay intaysan indhaheedu xirmin in meesha laga bixiyo oo maaragtay haddii qaab kale loo maaray kara loo mareeyo haddii mid kale lagu celinaana lagu celiyo waa garanay kidney stone-kii saameynta uu ku yeeshay kaadi xirankii haye maxaa kale too saameynaya wuxuu waxaa kaloo marka saameynayaa in uu caabuqaas uu ballaarto oo kaadidii mataqaanaa ay ku yeelato saameyn badan oo jirkii ay ku laabato
هدان دق دق وحلوقة قبل أما قليل هالوقة حليه أما داوة هالوقة حليه وحكلو كيني كرتا إن ماركتي أرن كاسو وسيب الأرتو إن قفكي كو استعماله هدانا هبدقن كلو أم في عينين أيضو نوع عسو جرو أسبابها سمركو وحي كميديهين أسبابها إن كاديد قفك كو جوكستو سبب كاره marka laga reebo in cudurro gaar ah oo iyaguna waxa soo kala sababi karo laakiin normal waxaan ka hadlaynaa maxaa hadda si si dhaw qof uu ogaan kara oo sababi kara in kaadidu ku istaagto ama santii way in inta saxan jaclaa daawadayaasha inay ku fahmeen kaadiga waxaan rabaa inaan afwaan nuqdo yar dumarka waxa jira exception ah in kaadidu ay xiranto mararka ay uurka leeyeen hadda waxaan ka hadalnay in general laakiin markaan guud ahaan si kala qaadno dumarka iyo ragga asbaabo kale oo dumarka u gooni yahay jiri kara masalan waxa dhici kara wax la yiraahdo prolapse ama in uu soo turko ama soo dhaco ama soo turko maxay ahaytay malawadka ama qaybta dambe oo maxay ahaytay saxarada ama iyada laftigeeda xataa in qaybti hore oo qaadi mareenka ama genitalka dumarka laftigiisu uu soo turko wax dhacaan markaas ama uur u jiro uurkii wuxuu kor saaran yahay baladarkii waxaa kor saaran sida anoo ilmihiiba maaragtay ayaa kor saaran marka in ciriiri noocaas oo dhaco oo qaadida ha ka taana dumarka waa u gooni dadku waxay dhahaan dumarka iyo ragga maxaa dumarka iyadaaba hooyaha warka lagu soo hormari waayey horta marka hore waa su'aal ragga iyo dumarka ayaa baysa dadku waxay isdhahaan dumarka baysa laannaho haddaan dumar dhalin qofku xaggay ka timid laakiin waxaa meesha ku jirta dumarka laftigooda ragga ka soo horreeyey yes dad kullu min aadam khulqa mata marka hadii bin aadam rag ama ha noqdo ama dumar noqdo aadam laga abuuray kulligood hada dumar ka laftigooda waa laga horeeyay waa looga soo horeeyay marka ragan ka bilaawna waa sababta ragga uga bilaawnay dumarkuna marka waxay sii dheeran karaan iyaguna waxyaabahaas kale oo magaranaysa kaadidi inay ciliyaan ay kamid tahay xalay gabadha iyadoo uur leh ama gaar ahaan marka uurku uu semesterka labaad gaaro ama bisha lixaad toddoba sideed sagaalaad inay markasta istiraakaadiya koosay musqusha ku orodo gaar ahaan waqtiga foosha iyo waqtiyada u dhow haddana ay kaadi iska weydo waxaa culays ku haya ilmagaleenkii kaadidii kaadi haysta ilmagaleenkii ayaa culays ku haya marka hadday culays u barashar saaro kaadi sidii larka ma soo bixi karto ciriir marka waa inay laba goor saddex goor afar goor musqusha ku orodo haddana waxba imaanin infectionku waa keenaya waxaan sheegnay haddii barar yimaado ama caabuq gudaha ka yimaado qofkii wuxuu dareemayaa markasta in kaadi haysta mana soo wada baxayso ama waxay keenaysaa inay soo degdegto oo markasta uu maaragtay kaadidii uu siira kaadiya ku haysa meeshuu raban u gaarsiin waayo gaar ahaan waqtiyada magaranaysa uu magaalada inta ka yimaado guriga yimaado ama uu musqusha damco inuu aado musqushii qofkii ma gaarsiin karo kaadidii infectionkaas sababa u sababay daraaddeed marka wuxuu u baahan yahay infectionkaasi in maaragtay mararka qaar u gaarsiiyo meelo ma taqaanaa uusan rabin inuu ama aan loo baahnayn inuu gaaro ama santiin waxaa dhacda doctora qofku marka uu suuliyad galo isagoon dhagaxna ku jirin wax maaragtay ku xiran aysan jirin tubada kaadida mararka qaar suuliga markuu galo inuu kaadidii cabaar fadhiyo iyadii ka socoto laakiin aan u socon si xowliy aad baad umahadsan tahay kaadidu waxay leedahay wax la cabiro oo la yidhaha urine pressure oo ah inay soo boodo bish inay tiraa hadday fish dhihi weydo cillada waxay ka jirtaa maxay ahaytay tractiga ama baladarkay ka jirtaa waana barnaamij gaar ahoo la cabiro hadday ku bilaa sidii ay markii ay dhammaatay yeeli laheyd ay ku bilaabato oo ah markay xoog ku bilaabato inay waxaa la rabay tartiib degdeg u go'do iyadoo tartiib u socota haddii markii ay imaan lahayd xooggii flashka ay ku soco lahayd ay ku bilaabato diriq oo ah markay dhammaanayso siday tahay waxaa jira infection ama prostata ka jiro ama infection ka jiro urethra meeshay mari lahaa noqoto waxyaabaha lagu xisaabtamo caafimaadka in la ogaado qofka waxaa ka mid a sida ay kaadidu usoo boodo iyo fogaanta meesha uu geyi karo kalleetinta uu soo kalleetiyey marka horeba
in kaadi haysta iyo kaadi mareenkiisa la kontrolo lanaga daweeyo wa maasinta ee dadka marka doktor ayagoo la yara ah iyo ayagoo da ah waa kala maaragtay duwan dabcan wax walbana farqiga ugu dhaxay la cas marka laga eego marka qofka dhalinyarada ee xilliga soo jooga aladdaas ay soo daaqisho iyo qofka weyn farqiga maxaa u dhaxay aad u maasantahay ee waxa u dhaxeeya qofka weyn already xubintu waa daalaysa marka waa laga filan karaa wax badan qofka weyn inay maaragtay xubintu markay daasho ay yareyso shaqadeedii ama mararka qaar ay gabtaba ha laakiin qofka yar waa cudurra la soo dariyay oo ama qaab xumo ama hab dhaqan xuno asagu oo ma taqaana xubintiisa taranka uu ku sameeyay ama cudurro ha sababeen dhaqan xumadaas ha sababto cudurro oo ku sababay meela aan u habooneyn oo ku gariyay ama hab dhaqan aan fiicneyn oo ku isticmaalay ha noqoto marka uu ka dhib badan yahay sababtu waxay tahay asagu waqtigii uu mataqaanaa caafimaadkiisa ama xubintiisa taranku ay shaqay lahayd ama hab dhiskiisa mataqaanaa ii sheegeen kaadi mareenku uu shaqayn lahay ayuu ku ciyaaray marka wuxuu uga duwan yahay qofka age-ka ama da'da ah waa laga sugayay barnaamijkaas laakiin kan cudur aa keenay ama sabab uu hay lug u kuleeyaha keentay ama sabab waa yartahay in sabab oo mataqaanaa in myopia ama wax oo cultural ah inay si natural ah u timaado waa yartahay waxay u badan tahay dhalinteena ama waqtigeena qarnigeena oo kale waxyaabo badan oo dhaqan xumo keenta inay keenaan intaas ama infection oo ku sababay ha keento ama qaab xumaan kan ha keento ama sababta meesha aan socday inaan ku weydiiyey doktore nin maaragtay waa isoo jira tahay alxamdulillah waxyaabo inta badan waxay tahay isbarbar dhigo markii laga hadlay dadkii hore soomaalida iyo dhalinyaradan hadda 20 jirka 30 jirka uu weynyahay dhowr qof oo dad maaragtay da'ah oo maaragtay xagga tacliinta u saaxiiba iyo dhaqaatiirta iyo markii aan la sheekaystay waxay ii sheegeen xanuunada si ubadayay maanta inay soo gadnaan jirin infectionada si ubadan yihiin isu badnaan jirin maanta waxay kuleeyin waxaad arkaysaa 20 jirku dhahay infection ahaayo dhabarka ay xanuunaa maaragtay cagaha ay holcayeen dadkii horena waxaasasi shaqo ku lahayn oo laga yaabo asagoo 20 jira inta la geeyey baaritaan in la yidhahdo negative aa taa wax ooga maxay tahay farqiga iyo calaadka aad baad umahadsan tahay waa su-aalaha u baahan in dadku fahmaan dadkii hore wuxuuda waa dhaqaalaysan jireen sababtu waxa waaye wuxuu isticmaali jiray baahi ama ishtaho waqtiya taasina waa ku filaa jirtay laakiin casriga maantaya waxaa dhashay dhaqan xumo badan oo ka badan wixii qofku u baahnaa ama wixii labada qof isaga baahnaayeen wax ka badan ayaa dadkii barteen taasina waxay keenaysaa in xubinkii uu gudan waayo wixii loogu talagalay waxaan ahayn markii lagu dayo inuu wixii loogu talagalay guda waayaa dhici karta haddaan la sii xiriirino iyadaas laftigeeda waxaad arkaysaa waaga hore haddii labada qof isguursadaan waxay u badnaan jirtay in ujeeddadii lalahay laga gaaro oo ninkaasu isagoo bed qaba iyo gabadhaasoo bed qabta markay isku tagaan inay caafimaad ku waaraan dhexdoodana awlaad ay degdeg uga beeranto ilaa intii loo baahnay alxamdulilah safetygu intaan waa ka badnaayo haddii infection xiriir lama lahayn of course maba loo baahnayn leanno kahortaga ayaa wuxuu ka fiican yahay daaweynta marka waxay haysteen kahortag ku filan oo isolationay ku jireen laakiin hadda wix isolationkiyaa yaraad oo markaad ugu yaraata ama musqulaad qof la geli ama biyo aan nadiif ahaynaad ku isticmaalay ama waxaad isticmaalaysaa maxay ahayta waxyaabo kale aan looguba talagelinba in la isticmaalo kuwaasina waxay keenayaan in reaction ka yimaado reactionka ka yimaadaana wuxuu keenaa cudur mathalan laba weel ayaa masalan caanay soomaalidu ay taqaan caanuhu
waxaa la rabaa in ay subag laga sameeyo ama subag laga dhaliyo. Haddaan weel nadiifa lagu shubin, caanahaasi waa go'ayaan ama waa baqayaan. Haddii ay caanahaasi hadday go'aan subag laga heli maayo, mana saamayn karaan. Wakada hadda haddii la dubo badar ama abuur, haddii la dubo ama uu xumaado oo bahal uu cuno oo bahal galo meesha expire laga yiraahay, digir ba aan ka soo qaadno, ma soo dhalanayo haddii dhulka lagu rido. Sababta waxa waaye, mataqaanaa mirtaan ayaan caafimaad qabin. Dhiisha markii caanaha lagu shubo, Soomaalidu waa culi jirtay, waa nadiifi jirtay. Haddaysan nadiif ahayn ama caanihii neefka laga lisaayo candhadu buqto oo malaxu la socotay caanihii marka weelka lagu shubo, haddii caanahaasi caana nadiifa ma aha, qofka cabana waa ku bukanayaa. Subagii laga rabayna haddii la damcay subag laga lulo, subagii lagama helo. Haddii laysu geeyo marka weelka aan ka soo qaadno, marka qofkii dumarka ahaa iyo ninkii aan weelkii dhahno, weel nadiifa ma lahayaa kow. Haddii weelkan wax lagu shubi lahaa nadiif yahay, ama infection nadiif ha ka noqdo, ama caabuq kaloo si kale uu nadiif ka noqdo, ama tractiga urine tractiga ama kaadi mareenkiisi ha noqdo mid maxay ahaytay safe, wixii lagu shubaahay ma noqonayaan sidii la rabay, ama ma soo dhalanayaan dhihi karnaa, ama abuur oo wanaagsan oo dhul oo nadiifa lagu riday oo carase ma noqonayo. Haddii wixii maxay tahay meeshii koro laga lisayay laftigeedu ay bukto, waxay lisaysaa ay bukaan, waxa laga liso loo lisay weelkan lagu lisay hadday bukaan, xikmadda waa la socon kartaa soo ma. Haddii waxa wax laga lisay ay bukeen oo waxa lagu lisay weelka ay bukeen, hadda iyaduna caafimaad laga fili karo. Marka su-aashaadi anigoo daba taagan, dadkii hore waxaa laga yaabaa in xubinkoodii taranku uu ahaa physically mid active oo caafimaad qaba, waxa laga lisaana ama waxa lagu weelka lagu lisaana labaduba ay caafimaad qabaan. Masha Allah. Laakiin hadda waxaa dhici karta in kii la lisayayna uu xanuunsan yahay, uusan active ba ahayn, physically active ba ahayn. Wixii laga lisayay oo in uu laga liso dhiiqa la rabayna ma caafimaad qabaan. Sidaas daraaddeed, in berri la dhaliilo production-ki ama result-ki ama jawaabti dambe, maxsuulkii la yiraa war maxaa nagu dhacay, waxay rabtaa in loo fiiriyo horta maxaan markii hore la nimid meesha, maxaan la nimid. Marka asbaabahaasi waxay ka mid yihiin waxyaabaha kala duwanaanshaha ama farqiga u dhaxayn kara dadkii hore iyo kuwa hadda jira, iyo caafimaadka iyo caafimaad darrada ku dhisan habdhiska taranka iyo habdhiska kaadibareenka oo dhammaantood isku system ku shaqeeya. Waa mahadsantihiin. وهجاك ويا هدا وضياب وحن جعل هاي إن الدكتور عن برا شرحات وبحيي يتصالي يا شو نكسن أو صاقة مركز سعد أد مركتي إن وفهمتين عن هرب حسوس تبرم شو رأى الدكتور كل يش إتصالي يا لو سمي برشة بدن رياكشن إيه كسو سمي يعني دب يبسو عليه كنا هنا تسلم إذا أد مركتي وفهم دون تنا سجنا مرجينيا waan uga mahadcelinayaa dhakhtarka weli waxaad daawanaysaan barnaamijka la hadal dhakhtarka erarya tv ga shabeelle magaalada muqdisho. Doctore, weli barnaamijka guda jirnaaye waxaan marka dul istaagnay sidaan jeclahay kaadi baxsadkii iyo kaadi xerankii, waxaan jeclahay inaan horeba soco karno aan maaragtay aan saamaynta oo taranku iyadana sii gerta baxsiga weli waxbaa kugu dhimaa baxsigaan dhamayno. Baxsiga waxaa dhici karta sagaal, waxaan u kala qaadaynaa horta laba guud ahaan laba qaybood aan u kala qaadaynaa. Qof caafimaad qaba oo retentionka mathalan ilmaha isku kaadso kale ama dadka isku kaadso kale, inaan 10 dheer ka qaadanaa fiican, maxaa yeelay had iyo jeer waxaa laga cawdaa cunugaygu waa isku kaadsaa ama gabar ha noqoto ama wiil noqoto. Wiilasha badaya lama sheego, laakiin gabdhaha la yiraa war gabadhaydu waa qaangaar, waana isku kaadisaa. Doctore, maxaa dhacay?
arrinkaas waxaan rabnaa inaan dul istaagno haddii ilaahay idmo iyo xiriirka uu la leeyahay isaguna. Laakiin hadda waxaan qaadanaynaa kaadi baxsi uu sababay cudur. Waxyaabaha kaadi baxsi ay keenaan waxaa ka mid a dadka sokorta qabo kale, qofku hadduu diabetes ama sokor qabo kaadi baxsiya iman kara. Waxaana fiican meelaha publiga inuu maaragtay loo baneeyo musqulaha sida ugu dhaqsaha badan. Mararka qaar meelaha waxaa jira saf loo galo musqulaha qofkaas oo kale inuu sheegana ceeb ma uu yira aniga qof diabetesana ama ka sokoran qabaa halay baneeyo saf ma geli kare. Dadka kalena haddayba heli karaan ama tuuji ama shay ama musqul gurigiisa qofba inta uu la eg yahay awooddeedu qofkii heli karaan inuu musqul u samaysto u dhow qofka kalena inuu dhigto agtiisa tuuji waxba ceeba kuma jiraan. Marka kaadi baxsiga sokora keenta waxaa kaloo keena nervous system problem oo ah qofka in uu maaragtay maskaxda ama xangullaha qaybta dambe oo la yidhaahdo spinal cordka in wax gaaraan. Maxaa yeelay maskaxda ayaa amarada laga bixiyaa waxayna soo maraan qaybta dambe ee maskaxda oo midda dhabarka marta ah taasoo dhabarka tagta ama maaragtay belviga qaybta dambe oo sinaha tagta qaybisana inay dab siiso fariimo khaldan marka inuu gudbiyo ayaa dhici karta. Ma garanaysaa matoor yaala haddii la yidhaahdo 10 kilometer kuu jira koronto aad ka qaadanaysay haddii matoorka cilad gaarta adiga koronto ma kuu imaanaysaa? Maya, ma kuu imaan karto. Sidaas daraaddeed waxaa jirta amaradii la bixinayay inay haddii damage uu gaaro dhexda waayarada ama koronto qaadihii ama neervihii siday haddii damage gaaro ama rakhaldan uu bixinaya taasina waxay keenaysaa inuu yira iska sii daaya kaadida baladarka ama kaadi haysta inuu yira iska sii daa kaadida iyadoon meelna ku jirin. Waxaa ka mid a in ma garanaysaa ii sheeg u yimaado wax la yidhaahdo waxaan la yidhaahdo qofka xoogaa dhimirka dhimirka laga galo oo dhimirkii laftigiisu nervaasu la xiriiraa laakiin wuu sii kala yahay marna waxbaa gaaray marna si maaragtay naturaala ayuu isu dhimay. Haddii dhimirkii uu qofkii ama wuxuu moodayaa in kaadidii uu celin karo mana celin karo waa sii daynaya. Sidaas oo kale dumarka iyagana asbaabo gaar oo kala jiro oo markaas oo kale guud ahaan waa la wadaagaan laakiin kuwa u gaar ahaa jiro oo inay kaadidii soo baxsato u keenaya sida maalan haweenka menopausalka marka ay noqdaan oo ama caadada ay ka baxayaan oo kale iyo cuduro u gaarahaa jira. Mararka qaar marka uurku uu xataa laftigiisu ay uurka leeyihiin ay sidii oo kale waa samaynaya waa asbaabo u gooniya. Waa jiraan dad badan oo moodaya inaan kaadidiiba waxaan usii qaybi doonaa aysan kaadiduba inay baxay ogeyno iyagoon ogeyn ay baxayso iyo qaar moodaya inay maaragtay meel cidlaa ku kaadsayaan oo kale iyo way jiraan. Laakiin asbaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha maaragtay kaadida ay baxsanaysodoctore 7 kun hor buug caafimaadan akrinayay oo arrimahaas aan ka akrinayay waxaan ka xasuustaa in uu soo qaatay kaadi baxsadka dumarka markuu ka hadlayay xitaa habeenka ugu horeysa ee gabadha arooska ay ku jirto oo penetrationka ay ku jirto inay dhici karto inay ku imaato kadib kaadi fakr. Very good. Waa marka aan leeyahay asbaabo gaaro dumarkoona halka kusoo koobinaa jira taasaa ka mid a maxaa yeele dumarka haddii la yidhaha gabadhi arooskaahda isku kaadisay xoogaa waxaad moodaa xaalada adag ama la yidhaha ninkii waa isku xaaray caawa markii maraq iyo adduunaa la siiya isagaba. Masalan nin saaxiibkay ahaa baa naag guursaday markuu naagti guursaday ayaa habeenkii bar weliba wuxuu la degay reerkii uu gabadha ka guursaday inan la yaalu ahaa marka inanta markii reer fiican ad ka guursatana waa la dhaqaalayaa ninka si qurux badanaa loo dhaqaalayaa neef uqal subag sii caana sii kan marka habeenkiiaa barwaaqadii laga buuxshay gabadhii uu la aroos galay dox uu isku sii daayay habeenkii gogoshii oo dhan hallowday hadde waana meel baadiyahoo mindhis aqal uu ku jiray wax wax lagu dhaqo iyo wax aradii wax lagu waxeeya male gabadhi waa gabar yaroo ma garanaysa aan maaragtay ceeb asturi karin. Ninkii marka wuxuu sameeyey aradiiaa la yaraatay meel uu ka buuxo ma cararaa ma ninkii arooskaa cidda ka cararaaday ma seed yeesha. Gabadhi waxay tidhi wariyaa waa kuu jeedaa hawalwelina fadhi meeshaada. Markaasuu yidhi
ma meelan joogaa la arkaa. Markaasay intay habeennimo tagtay oo dhar kala keentay oo dharkii soo xabaashay oo carro ku rugtay ninkii oo nadiif iyo gurigo salaam ahaa subaxii loo yimid. Abaar baa dhacday. Ninkii intii barwaaqo jirtay naag kale guursay, labada naagood isagoo isla qaba abaaru dhacday. Markii abaartii dhacday waxaa la wariyay labada naagood isla ma qabi kartid mid iska fur. Oo weliba waxaad furtaa naagtii hore fur, tan dambaa fiicane, tan dambaa ka soomaalida moogtay waa iska ahelku waa wax kale, tan dambe fur, tii hore fur, tan dambaa fiicane, tii hore iska fur. Markaasuu wuxuu yidhi furi maayo oo waayo. Markaasuu yidhi dheeha la oran jiray, dheeho habeenkii dhadhab xaaray dhan iga dhacdu yii. Habeenkaasaan meel dhiga inaan nolosheegi dambe ana naaga ka daba marin. Sidaas daraaddeed haddii wax la fura middaad fiicnaanta ku sheegaysaan iga fura, fiicnaan habeenkaas iga daro ma jiri, naagta ceebtayda asturtay. Marka way dhacdaa in gabadhuna habeenkaas ay wax dhacaan, raggaba wax noocaasi way ka dhacaan. Aad iyo aad aad u mahadsantahay. Waxaan jeclahay kaadi fakadkii iyo maaragtay iyo xirankeedii hadda inaan yaraa dadku in la wada fahmeen su-aalayaal badan dhakhtarka uu bixiyeyna aada wax badan ka kororsateen sheekooyin cajiiba oo barnaamijka idiin fududeynayana dhakhtarku uu idiin taabtay. Bal markaan waxay dadku isweydiinayaan oo daawadayaasha saan hore ugu ballan qaadnay ay naga dhowr sugayaan, sidee taranka u saameysaa fishinka iyo kaadi baxsadka iyo kaadi xiranka? Aad aad u mahadsan tahay. Urinary system ama habdhiska kaadi mareenka waxaa ku xiran habdhiska taranka, isku organaa ka shaqeeya, isku xubnaa ka shaqeeya, rewle iralaho. Waa inaan ku xadgudbaan rabin erayadaas, inaan soomaaliyeyaan jecelahay, intaan soomaaliyeyn karo iqabo. Haddii hal shay ka wada shaqeeyo labada shay, shaygaani hadduu buko labadii shayba waa bukshinaya. Labadii shay habtaran habdhaqankii taranka uu gudbin lahaana kama shaqeyn karo iyagoo caafimaad qaba. Hadduuba habkii kaa qashin saarka ama kaadi saarka uu waday u gudbi waaye, kanu caafimaad kale ma gudbi karo. Waxaa dhacda had iyo jeer. Soomaalidu hore waxay dhihi jirtay gala igu dhacay, gale minis jabtana waa dhihi jireen. Macnuhu waxa waaye, waxaa bukaday tusaalahaas waxaan rabaa cid walba inuu deeqo. Qofkaas asaga markuu bukaday habdhiskii kaadi mareenka caabuqii malaxaa timid. Markii malaxdaasu timaado waxaa bukaday isla markaas habdhiskii taranka. Marka waxay dhihi jireen qofkaas galaa ku dhacay ama galaa naafeeyey oo ma dhali karto, waa dhali weyday. Marka xiriirka uu leeyahay waxa waaye, xubinkii laftigiisi physically waa bukanaya. Hadduu fii mayl ahaay iyo hadduu mayl ahayba waa bukanaya. Dhibkuba hu daraada maylka, maxaa yeelay maylka hadduu bukado physically shaqadiisi ay xumaanaysa. Waxaa laga rabay physically inuu shaqeeyo, waxaa laga rabay production fiican inuu soo saaro, waxaa la rabay production ka soo saara inuu caafimaad qabo. Ma marka hadda production kii waayo mentality ahaan oo maaragtay niyad jabo, taas waaba mar kaleba. Laakiin maybe waxaa dhici karta in production uu keeno organkii oo physically shaqaynayo. Hadduu physically shaqaynayo production na keeno, productionkaasi ma caafimaad qabaa iyaduna waa war kale. Waxaa dhici karta inuu physically shaqay waayo, waxaa dhici karta inuu physically shaqeeyo laakiin production buka uu soo saaro, waxaad dhici kartaa inuu production soo saaro laakiin productionkaasi uu noqdo mid caafimaad qaba laakiin physically ma garanaysa. Waxaa dhici kartaa inuu physically dhucfi ku yimaado laakiin productionka roon yahay. Inversi isku yihiin. Marka waxay ka mid tahay asbaabaha ay wadaagaan maxay ahayd cuduradii ku dhacayay kaadi haysta iyo kaadi mareenka, iyo saamaynta ay ku yeesheen habdhiskii taranka. Waxaa dhici karta inay markay aroosayeen ama aqalgalkoodii ay fiicnaayeen inuu cunug u dhashay, Ilaahay cunug siiyey, inay da'dii labaad waayaan ama daahdo, inay dhahaan war maxaa dhacay.
in qofkood shakiyo u dhaho aniga waa fiicanahay ama la is-eede uu leeyahay dhibaatadu waa adiga aniga ma waxay u baahan tahay markaas in baaritaan qoto dheer la galo waxay u baahan tahay in la yaqiiniyo horta midaa noo dhashay marka hore xaggeena la ka asiiba waxaa dhici karta in marka horeba hawlgabka amba laysku guursaday oo dhibaatadu ama hal dhinac ha jirto ama labada dhinacba ha jirtee sida aan horu sheegnay aan wax nadiifa laysu keenin marka horeba wax nadiifa ina laysu keenin fisikaalina la shaqaynayo laakiin production ku buko waxaa dhacda aan kaa qabtay ee kaa dhex gala doctor eedo raalliya in inta reerkan isguursado halda ama labada inta isku dhalaan mostly sida aan arka aniga halda inta dhasho kadib lis la waayo da' labaad qadarti ilaahay waa gooni laakiin productionkii sida aan hadda sheegnay ama gabowsi uba ahay oo markii u dambaysaa ayaa la gaaray ama maya kadiba waxaa dhacay ama ninkii naaka laha guursado ama qaab xumo kale ha dhacdo ama maxay ahaytay meelo badan oo infectionka uu ka tarmaa jiray ama musqul dad la gal ama dhar dad la qaado ama qaado ama daawooyin khalad si ah u qaado oo ama kelyihii waxyeela ama kaadi mareenka waxyeela ama mataqaanaa ii sheeg hormoonadii laftigeeda waxyeela sida hadda masalan dhacdo kale marar badan waxaa jira in dad badan oo ay raadiyaan daawooyin kuwaas oo ay ka raadinayaan awood ama inay habdhiskooda taranka ku xoojiyaan ay raadinayaan taas dhibaatooyinka ay keenayso ama ay u keenayso habdhiskoodii taranka laftigiisa oo laga bixshay abnormal la gaarsiiyey normalnimadii baa laga saaray ama xataa wadnahooda iyo abilityga qofka laftigiisa wax badan bedelaysa ama habdhaqanno xun oo cala kulli xaal oo la sameeyey ayaa isbeddel keenay markii la isguursaday kadib waxaa laga yaabaa in markii la isguursanay badownimadu khayra keentaa sidaan u sheegnayba dadkii hore dadkii dambeba inta ay isku dheeraayeen waxay intaas in markii hore la dhowrsanay laakiin markii dambe faraha laga baxay taasina ay keento in wax isbedelaan ha marka waxyaabo badan ayaa waxay sababi karaan in wixii hore wax bedelaan ilaa dadka qaar mararka qaar ay kala tagaaraan ama qof walba uu yiraahdo is-eedeyntu markay badato ama qofku isla hadlo uu yiraahdo anigu dhinaca kalan u goobaya adna waa kukaas waa maadsanta taranka meesha aan ka eegeyna daawadayaashu waxaa filaya inay isdhahaan taranka oo dhan baa laga hadlayaa laakiin sabab taran la-aan u dhacday iyo taranka ma hadlayna waxaan ka hadlaynaa sida kaadi xiriirka ugu saameeyey infectionka taranka ugu saameeyey xiriirka dhexeeya ka eegeyn doctore waxaa dhacdaa in markii de qofkii uu galmo sameynayo oo uu gudanayo noloshii sariirta in uu caafimaad qabo shahwadii labada dhinacba ay caafimaad qabto laakiinse waddadii la mara siinayay mari laheed flomian tubeka ahaa ay ku beeran yihiin infectionadii bacteria badan deedna halkaas ay ismeermihi ku disho ma dhacdaa arrintaas aad aad u mahadsan tahay waxaan markii hore sheegnay in xubinki buko fisikali isaga laftigiisu inuu buko wax soo saarkiisi inuu buko wax soo saarkii markaan leenahay ama gaandalisa ka yimaado ama dhinac kale ku yimaadee meeshuu soo mari lahayba hadday bukto habmareenkii mari lahay hadduu buko hadda xuma gudan karo very well taasi waa another waa su-aal kaloo noo imaanaysa laakiin siduu ku imaan lahay waxaa dhici karta inuu yaraado oo productionki imaan lahay laftigiisi isbaamkii laftigiisa inuu yaraadaa dhici karta in noloshiisu yartaha dhici karto boqolkiiba labaatan boqolkiiba konton boqolkiiba sagaashan noloshoodii laftigoodu inaysan hadduu meel tago uusan noolaan karin oo markuu banaanka usoo baxo oo kii kale la kulmo inuusan noolaan karin aa dhici karta waxay ku xidhan tahay lifeka ama inta uu nool yahay ku xidhan tahay inuu asagii laftigiisa soo bixidiisii ay yartahay oo uu yaryahayba waxaan ujeedaa quantity ahaan inuu yaryahay ama quality ahaan uu yar yahay oo percentageka uu nool yahayba uusan ahayn heer uu wax nool ka abuurmi karo waxaa dhici karta soo bixidda inuu qofka dhib ku noqdo qofka bini-aadamku qof bowaasi qof abilitigiisa meesha u dambaysa markuu gaaro oo uu daalo oo nafti qabato oo wax alla wuxuu awood lahaa isu geeyo ayaan waxbaba ka soo baxayn waxbaba ka soo baxayn markaasay isku labadii qof isku daalaan qofna inuusanba gaarsiin karin aa dhici karta meeshii loogu talagalay
dad ku dhasha ama infection hore ku dhasha keeno ama si kala oo maaragtay ahan noqday awooda gaarsiintu ay markii hore ku liidatay jiin ahaan ay ku liidatay laakiin asbaabahaas ayaa fara badan qofan gaarsiinay meesha lagu talgalay qofan meeshii ba haduu maanta oo dhan ordo aan gaari karin qof meel dhexa maaragtay wax uga hakadaan labada dhinacbana way ka dhacdaa waa mahadsantay waxaan dad odiyal gabagabadii ayaan ku sii saqeynaa waxaan rabnaa markaan inaan doktorka weydiiyo su'aalaha ugu dambeeya ee doktore dad badan aan daawanayo su'aalo badan isweydiinayaan haduu soo koobaya maxaad kula talinaysaa aad iyo aad baad umahadsantihiin annagoo jecel inaan barnaamijka qaybtiisa dambe mar dambe ku soo qaadanno isagoo intaan ka faahfaahsan ama dadka iyagoo jiifa isku kaadsha ama dadka magaciisiga aan ku qaadi doono kan waxaan ku soo qaadaa dhigaynaa waxaan ku soo koobaynaa haddii la haydmo marka u horeysa alla ka cabsi in qofku uu ku daro wax kastoo wadaayo liannahu dhowrsanaanta laftigeeda ayaa taqwa ah ilaahay xadiidka nabiga waxaa ka mid ah ixfid ilaha yaxfadka isxaafid ilaahayna waa ku xifdinaya markaasuu ku xifdin macnaha waxa weye haddaad jidkii lagugu talagalay marto waa nabadgelaysaa haddaad si khaldan waxu isticmaasho waxaas ayagood khaldan khaladka aad ku isticmaasha waa kugu soo laabanayaan jawaabtiisa helaysaa waana badatay hadda weliba waxaa laga yaaba agahore da'da yara lagu eedey jiray hadda inay da'a badan gashay ayaa laga yaaba sidaas daraaddeed waxaan ku talinayaa in lagu soo celiyo akhlaaqda fiican haddii akhlaaqda san oo gaar ahaan islaamku jideeya lagu soo celiyo waxaa badanaya oo ilaahay idamkii hagaagaya caafimaadka waxaa kaloon ku celinayaa in la cabo biyo nadiifa gaar ahaana biyo jirka ku filan oo haddaadan 5 liter cabi karin ugu yaraan 2 liter inaad cabto maalintii si kaadi mareenkaaga iyo kiliyahaaguba ay safe u noqdaan waxaad aragtay haddii isbitaalada tago hadda dad badan kaadidaa laga miiraa dad badan waxaa ugu jiraan cudurada maaragtay ii sheegay in meesha la yidhaahdo kiliyaha neurology haddaad tagto qaybaha waxaad arkaysaa magaciisi waxaad arkaysaa dadka in la leeyahay turkiya lay wada hindiya lay qaaday waxaa layga ridaya magaciisi waxaasoo dhan qadarta ilaahay waa goori laakiin waxaa ka mid ah habdhaqanka aan sheegayno oo ay ka mid yihiin in biyo nadiif la caba biyo badana la caba laguna dhowrsadaa biyaha tubada hadda waa laga maarmay qof kastaa waxay karsan kartaa biyo kuwa kale iyo kuwaanan hadda kale lacag badnaynba marka waxaa la qaadan karaa hadda biyihii kale waxaan filayaa iyagoo dhanaaba 20 liter ama $1 ama wax ka yara marka 20 liter waxaad cabi kartaa muddaad cabi kartaa haddaad family ka dhigato iyo haddaad maarata personal ka dhigataba sidaas daraaddeed waa biyo lacabo intaad berito aad lacag tira badan aad ku raadi lahayd caafimaad inaad hadda biyo lacag yar biyo caafimaad biyo nadiifa ku raadi wa hagaag daawadayaal intaas ayaa waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka la hadal dhakhtarka ee rari ee tv ga shabeelle ee magaalada muqdisho mahada ka gaarta barnaamijka waxaa marti iigu ahaa dr xasan cali maxamed oo bulshada soomaaliyeed ay u garan ogtahay dr caana boore bulshada qaarna ay u taqaanan dr muxsin dhakhtarku waxa uu ahay haddana yahay mu'asaskii jaamacadda salaam university ee magaalada muqdisho khabiir caafimaad muddo 45 sano ah kusoo shaqaynaya cilmiga caafimaadka bulsho badan uu soo adeegay gobollada dalka ayuu kasoo shaqeeyey intooda badan dhakhtarka wuxuu hadda yahay agaasimaha xarunta lagu magacaabo muxsiniin polyclinic ee magaalada muqdisho dhakhtarkaas ayaa barnaamijka marti iigu ahay oo si saraaxa leh aan jeclahay inuu idinla wadaagay wax badan oo ku saabsan mawduucayna ka hadlayn anigu maxamed cabdulaahi barnaamijka inla socodsiinayey cilmi ayaa duubista iyo diyaarinta barnaamijka iska lahay farsamada cusmaan xabiib oo ahaa tan iyo barnaamijkan lacalinta aan kulmi doono ammaano alla Mama, I'm here, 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 I'm here
Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.